kulankan ayaa ahaa mid ay saxafiyiintu cabasho kaga muujinayeen isdiiwaangelinta ay dhowaan shaacisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, kuna wajahan dhammaan wariyeyaasha ka howlgala Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyeyaasha gobolka Bari oo cabashadooda muujinaya. Baryihii ugu dambeysay oo arrin gaar ah oo ku aadan warbaahinta iyo dowladda. Dowladda Puntland waxaan leenahay annaga ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaanu ka tirsanaa, aqoonsigeedina waa kan. Kaarkan waa MAB. Qof walba oo ururka ka tirsan MAB kaarkeeda ayuu wataa. Marka loo eego diiwaangelinta, dowladdu waxay doonaysaa markay diiwaangeliso kaar inay bixiso. Waan is ognahay, xaaladana waa la soconaa. Kaar hadday bixisana wariyihii war dira ee dowladda war lid ku ah oo ay dareemaysa inuu xasaasiyad keenayo, kaarka ay dowladdu siiso inay kala noqoto ayay doonaysaa. Xaq waxa u leh diiwaangelinta inay samayso ururka warbaahinta Puntland ee MAB. Arrinta warfaafinta doorkeenna ma taqaano. Xeer baa la saxiixay, xeer baa noo qoran oo baarlamaanka loo geeyey oo ilaa hadda ka doodidiisa ay taagan tahay oo guddi loo saaray, madaxweynuhu ka warqabaa. Marka maalin walba in lays xagxagto oo wax sharci anagana lagu maago, lagu ceyrsado annagoo wariyaashii waddanka oo dalkii dadka u shaqeynayna, waa wax aad looga xumaado. Waxaan rajaynaynaa dowladdan inay ka fiican tahay dowladihii hore, laakiin hadda waxa waaye kudka guur oo qanjo u guur sida muuqata. Waxaan leenahay annaga kaarna ma qaadanayno. Urur baa leenahay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Media Association of Puntland, mana qaadanayna kaar. Wasiir soo cadde, waxaan kuu sheegaynaa kaarkaa sheegaysa annaga sharcina uma lihid inaad tiraahdo qaata, mana qaadanayno. Wariyaasha ayaa sidoo kale taageeray doorashadii dhowaan lagu doortay guddoonka sare ee warbaahinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaamin doorashooyin dhowaan lagu qabtay magaalada Galkacyo, kuwaasi oo la sheegay in lagu dooranayay madaxda sare ee ururka Nusaj. Ibraahim Macalimu, doorashadoodu waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka inaysan jirin laba Nusaj. Waxyaalaha kan hoosiiska ayo aan sii soconayna, inaan cidina dheg jalaq u siinayn annagaa u sheegayna. Nusajna waa hal Nusaj. Doorashadeedina Muqdisho ka dhacday, annagaana dooranay. Saxafiyiinta Soomaaliyeed baa guud ahaan doortay. Shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxaan aaminsanahay dowladdu dabadeed ka waday. Waliba waxaa nasiib darraa in telefishinkii qaranka u dhexeeyay Puntland in laga sii daayo oo la yidhaahdo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed waa wax nasiib darro ah. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed waa maahir, waxaa lagu doortay Muqdisho. Xoogayihiina waa Maxamed Ibraahim Macalimu oo Muqdisho ayaa doorashadaas ku dhacday. 72 ergey oo Puntland ah ayaa ka qayb galay oo doorashadaasi Puntland uga qayb galay. Maxamed Cabdillaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.